markii wasiirka arrimaha dibadda ee Aljeeriya Ramadan Lambara uu dhawaan ku dhawaaqay in dalkiisu uu jiray xiriirka diblomaasiyadeed ee ula lahaa Morocco, isagoo ku eedeeyay Morocco inay wado falal cadaawadeed oo lid ku ah dalkiisa, ayaa waxaa si rasmi ah loo shaaciyay markii ugu horreysay in tirada askarta Aljeeriya ay ku dhintay dagaalkii ciidda ee labada dal dhexmaray sanadkii 1963 ay gaartay 800 askari oo ka dhintay dhanka Aljeeriya. Dagaalkaasi wuxuu ka dhashay muran xuduudeed u dhexeeya labada dal ee carbeed, iyadoo Morocco ay dalbatay gobollada la kala yiraahdo Tindouf iyo Béchar, taasoo uu diiday madaxweynihii Aljeeriya Axmed Bin Bella. Haddaba, isbeddeladii ugu dambeeyay xiriirka Aljeeriya iyo Morocco waxay kor u qaadeen faylka kala duwanaanshaha taariikhiga ah ee labadan dal iyo dagaalkii ciidda. Dhacdooyinkaasi waxay iftiimiyeen magacii madaxweynihii hore ee Aljeeriya Axmed Bin Cabdalla. Waxa kale oo ahayd 1990-kii markii Axmed Bin Bella madaxweynihii ugu horreeyay Aljeeriya xorriyadoodii kadib, kaasoo noqday masaafus iskiis ah oo ku maqnaa Faransiiska. Sida xogaha lagu helayo, Axmed Bin Bella waxa uu ku dhashay December 25-kii 1916-kii magaalada la yiraahdo Maghina ee Aljeeriya, halkaasi oo uu wax ku bartay madaxweynuhu. Bin Bella waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii dagaalkii madax bannaanida ee Aljeeriyaanku la galeen Faransiiska. Waxa uu sidoo kale ka mid yahay lixdii hogaamiye ee ugu waaweynaa ee lagu xusay taariikhda Aljeeriya halgankii gobonimadoonka ahaa ee ay la galeen gumaystihii Faransiiska oo dalkaasi dhibaatooyin baaxad leh ka geystay. Bin Bella ayaa sidoo kale ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dalkaasi iyo madaxweynihii ugu horreeyay ee loo doortay Jamhuuriyadda Aljeeriya intii u dhaxaysay 1963-kii ilaa 1965-kii, wuxuuna dalkiisa u horseeday dhanka dhaqaalaha hantiwadaaga, isagoo horumaro ballaaran ka sameeyay dhinacyada wax ka qabashada kaabayaasha dhaqaalaha, isku dubaridka iyo sare u qaadista militariga dalkaasi, iyo sidoo kale sare u qaadista siyaasadda arrimaha dibadda dalkan oo hormuud u noqday dalalka waqooyiga Afrika. Waxaana dalka Aljeeriya intii uu talada hayay madaxweynahaasi uu noqday mid ka mid ah dalalka ugu siyaasadda adag marka loo eego siyaasadiisa arrimaha dibadda. Madaxweyne Bin Bella wuxuu ka soo jeeday qoys beeraley ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Morocco. Aabihiis wuxuu ahaa beeraley iyo ganacsade yar oo ku nool degmada la yiraahdo Maghina ee gobolka Oran. Halkaasi ayuu si guul leh ugu dhammaystay waxbarashadiisii hore ee dugsiga Faransiiska, wuxuuna waxbarashadiisii ka sii watay magaalada dariska la ah ee la yiraahdo Talmajaan, halkaasi oo uu kula kulmay midab takoor markii ugu horreysay. Sidoo kale halkaasi ayuu wuxuu kaga milmay dhaqdhaqaaqyadii doonayay xorriyad doonka. Waxaa loo diyaariyay ciidanka Faransiiska 1937-dii. Wuxuu ka soo shaqeeyay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa la gudoonsiiyay istilaabta loo yaqaano Cross of War oo ah bilad dagaal 1944-kii. Sidoo kale bilad military ayuu qaatay 1944-kii, waxaana loo dalacsiiyay darajada sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Faransiiska. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii uu ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka isagoo sarkaal ka ahaa ciidanka Faransiiska, waxa uu bilaabay inuu ka xanaaqo xukunkii gumeysiga ee dalkiisa oo uu ka fallaagoobay, gaar ahaana wixii ka dambeeyay dhacdooyinkii May 8-deedii 1945-kii oo ay ku jireen inta badan Aljeeriyaanka lagu dilay magaalooyinka la kala yiraahdo Steve Guelema iyo Kirata oo ku yaalla bariga dalka, oo ay gacanta ay ku hayeen ciidamada Faransiiska, halkaasi oo laga sheegay in xasuuqyo baahsan ay ka geysteen ciidamada Faransiiska oo ka hor imaanayay shacab doonaya in ay dalkooda xoreystaan. Markii uu ku soo noqday magaalada la yiraahdo Maghina, Bin Bella wuxuu dib u bilaabay hawshiisii wadaninimo, isagoo oo diiday inuu ka cabsado la wareegitaanka beertiisa ee maamulka Faransiiska. Waxaa loo doortay jagada duqa magaalada Maghina 1974-kii, laakiin kadib markii gudoomiye Markel Edmond uu musuqmaasuqay doorashooyinkii 1984-kii, wuxuu lumiyay wax rajo ah oo ah in madax bannaanida uu ku gaaro hab dimuqraadi ah. Sidaa darteed waxa uu ka tagay magaalada Maghina, wuxuuna ku biiray dhaqdhaqaaqa dhulka hoostiisa ee ka howlgeli jiray ee la yiraahdo Masaliina Alhaaji. Bishii Abriil 1994-kii waxa uu abaabulay duulaan lagu qaaday xafiiska weyn ee boostada ee Oran si loo maalgeliyo dhaqdhaqaaqyadiisa kacaanka, isagoo kor u qaaday saameyntiisa dadka reer Aljeeriya qulubtooda ah, wuxuuna kasbaday qulubta boqolaal kun oo shacabkiisa ah isagoo taageero ballaaran ka heray dadyooga u dhashay dalkaasi. Waxaa la xiray 1950-kii, waxaana lagu xiray meel u dhow magaalada la yiraahdo Bilda, laakiin wuxuu ku guuleystay inuu baxsado 2 sano kadib. Waxaa la xiray 1950-kii kadib markii la weeraray xafiiska boostada weyn ee Oran si loo maalgeliyo dhaqdhaqaaqiisa kacaanka. Master Bin Bella wuxuu kaalin siyaasadeed oo muhiim ah uu ku lahaa hogaaminta jabhadda xoreynta qaranka, isla mar ahaantaana wuxuu abaabulay shixnad hub ah oo loo diray Aljeeriya.
wuxuuna dagaalka uu ka waday dalkiisa muddo ku siman ilaa xurriyadu ay qaateen sanadkii 1916kii waxa uu ka badbaaday laba isku day dil midna waxa uu ka dhacay qaahira midna Tripoli oo ah caasimadda Liibiya isla sanadkaasi ayay xireen mas-uuliyiinta militariga Faransiiska intii lagu guda jiray geedi socodka wada xaajoodka shuruudaha nabadda oo uu garwadeenka ahaa ra'iisul wasaaraha Faransiiska ee Guy Miller diyaaradaha ciidanka cirka ee Faransiiska waxay afduubteen diyaaradii Marooko ee ka soo qaaday Rabaad kuna socotay Tunisia 22kii Oktoobar 1916kii isaga iyo afar kale oo la socday oo kala ahaa Maxamed Balduuf Xuseen Ayd Axmed Rabaah Bitaad iyo Mustafa Lajraf Masar bin Bella wuxuu 6 sano ku qaatay qalcadii Faransiiska intii lagu jiray dagaalkii xurriyadda Algeria. Dalabkii siidayntiisu waxa uu ka mid ahaa dalabyadii intii lagu guda jiray wada xaajoodkii madaxbanaanida oo ku dhamaaday heshiisadii Evian ee 1916kii jabhadii xoreynta iyo Faransiiska dhaxmaray. Muddo kadib, xabsiyo kale oo dalkiisa gudihiisa ah iyo masaafir isba la isugu diray wuxuu aasaasay xisbi loogu magacdaray dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga ah ee Algeria. Wuxuuna ka qayb galay doorashooyinkii ka dhacay Algeria sanadkii 1919kii. Natiijadiisa ayaa la kansaday taas oo xisbigiisa uu ku guuleystay 2% codad kala dhiibtay. Inkastoo xisbigiisa uu liitay doorashooyinkaasi, Bin Bella wuxuu ka soo horjeestay go'aankii lagu joojiyay, kadibna wuxuu ka soo horjeestay in la kala diro jabhadii badbaadinta Islaamka bishii Maarso 1929kii oo uu ku guuleystay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi. Master Bin Bella ayaa sidoo kale tixgeliyay in golaha sare ee dawladda ee la sameeyay kadib markii la baajiyay doorashooyinkii iyo xilka qaadista ninkii isaga ka horreeyay ay tahay mid aan sharci ahayn. Kadib markii ay rabshado ka qarxeen Algeria, wuxuu ka mid ahaa kuwa ku baaqay dib u heshiisiin qaran, wuxuuna mar kale dalka ka baxay 1929kii oo uu tagay dalka Switzerland. Master Bin Bella wuxuu ahaa mid aad u soo jiidasho leh, waxaana loo tixgeliyay mid ka mid ah astaamaha wadaninimada carabta iyo dhaqdhaqaaqa gumaysidiidka ee caalamka. Madaxweynihii hore ee Algeria waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa hoggaamiyeyaashii waaweynaa ee ka soo shaqeeyay qaab dhismeedka wadamada aan israacsanayn, sida hoggaamiyaha Cuba ee Fidel Castro, madaxweynihii hore ee Masar Jamal Cabdi Nasir, ra'iisul wasaaraha Hindiya Jawaharlal Nehru, iyo hoggaamiyihii Shiinaha Mao Zedong. Isku soo wadduub, Master Bin Bella waxaa loo aqoonsan yahay halyeeyada ugu waaweyn ee dalkiisa, waxaana lagu ixtiraamaa madal kasta oo dalkiisa uu soo fariisto isagoo weliba aan xil haynin. Waxa uu ka mid yahay astaamaha xurriyadda dimuqraadiyadda Algeria ay ku faanto, waana geed fariisi looga dambeeyo arrimaha siyaasadda oo dib loola noqdo wax kasta oo dalkaasi siyaasadiisu kolkay adkaato. Waxaana loo yaqaanaa inuu yahay mid ka mid ah madaxweynayaashii ugu waaweynaa ee soo mara Afrika iyo carabta si gaar ah dalalka Islaamka.